xoogan ayaa waxa uu ka kacay xaafadda Nasteexa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed. Waxayna noo sheegay in dabka ay ku baabeen ilaa iyo dhowr guri oo halkan ku taalay iyo sidoo kale kaalintii shidaalka ee markii hore dabka uu ka kacay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dadkii dhibaatadu gaartay oo goobjoog uga warbixiyeen waxa ay sheegeen in kaalintii shidaalka halkan ku taalay ay gabi ahaanba ku gubatay iyo sidoo kale xaafadda halkan ku yaalay. Goobjoogka awalan waa mahadsantihiin dabkan dhibaatadu geystay. aniga horta markii uu kacay qaybta hore ma joogin laakiin isla markii dadku wareen ahay masaa'iba meesha ka dhacay oo xaafadan oo ku soo laalaabatay ilaahayna wuxuu leeyahay fahmimaha kasaba aydiikum wayacfu can kathiir in hadda dabkii wixii dhaliyay la raajo waa wax wanaagsan laakiin deegaanka xaafad waxa uu sheegay horta ilaahay inuu toobo keenno ilaahayna aan barinno habeen isbuucii hore uu dab kacay xaafadna muu baabi'iyey haddana isbuucii dambe waaye waa xaafadna muu haddana baabi'iyey marka ilaahay inuu laabano marka koowaad dadka bulshadan kula talinaa dabku dhibaatadu geystay dhowr xaafad uu dumiyey balogan iyo kasii jeedan dhibaato gaarsii kan soo jeedana waa wada baabay dhamaantiis waxyaabaha kicino shidaalku dabcan ka kacay guduu ka kacay asoo holcaan la arkay dhammaan marka ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo maamulka gobolka banaadirna waa soo daahay intii muddaa laakiin dabka waxaa damiyey waa dhalinyarada xaafadda aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay soomaalidu waa isku kaalmaysaa waxba kalama hagrato meelahan oo kale waxba kalama hagrato marka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dhalinyarada dumise haddaan la dumi lahayn dhibaatadu xaafadana may gaari lahayd annaga ani waxaa xoog ogaal ka ahay meeshaan kaalin shidaal ahayd in dhibaato ka dhacday qarax ka dhacay sababta u dhacayna anaa qoonin laakiin hanti iyo adduunyadu meeshaan taala isku burburtay intaas ogaa gurigii ku dheganaa dhan ma burburay meeshaan kaalin shidaal ahayd guri baa ku dheganaa guri kalea ku sii dheganaa guri saddexdaa ku dheganaa hantidu way burburtay laakiin bini'aadan waxba kuma gaarin intaas alxamdulilaah waxaa damiyey gobolka banaadir iyo shacabka magaaladan degan walaahi dabkan wuxuu ka kacay markii shidaalka haanta lagu shubayey ninkii shidaalka haanta gudu shubaan ogeyna gudaha ku jira ama meesha maqaacadda meel maqaaxeedna way ahayd qaac ishaacanu fadhinay ninkii gudaha ku jiro soordii dabka soo dabayaacayaan arag marka waxaan dhihi karaa ninka meesha haanta markuu shubayey uu ka kaci karaa meesha kale kuma kaci karo meesha gudahana dab kuma jirin dhimbil muy oolin koronto qaldan may jirin sidaan ku ogaa korontiisana waana soo marka dab qaladkaas waxaan u saari karaa cidda shidaalka shubaysa mooyaan dabka yimid maaha dab kacay oo dab caadi dhuxul ka kacay ama oxygen ka kacay ama koronto ka kacay intaba maaha waa dab ka kacay haantii afkeedii haanta afkeed taa waxa ka dhigantaa marka kuwan bomka shubay bomka lagu shubay wuxuu leeyahay biriq yara ku kacda biriqdaasna dabka waa kacay waxaana benzin waay oo shubay saasuna dabku kacay siday ila muuqataan wallaahi qaybtan way gubatay qaybta guryahaas sii jeeda holac baa gaaray guryahaas qayb dambe anaga wax ka dimiyey holac baa gaaray ilaa daamankooda waa gubteen guryaha dambaasna waa kaa ujeeda waa banaan yahay barxadna laga dhigay waa la dumiy dabka waa gaaray ilaa qaybta dambe soo marka ilaa saddex eriyoska la jeejeedo waa gaaray tan oo intuu soo jeeda taas kasii jeeda iyo taas xagga usii jeeda saddexdaba isku gaaray dabka waxay timid dabdamis dhallinyarada xaafadda oo isku jira inkastoo dabdamisku naga soo daahay markii horeeto dumis caadi aan galay waa kala jarjarnay qaybta aniga guri u dumina qaybta kalena waa isku dumini haddaan la kala dumi lahayn guriga waa xaafadana ma dabaa wada gaari lahay soo ma xoogaan ku caawisanay xoogeyna anagoo caawinana xoogeyna wadanana kuwii gobolka banaadir aan oga yimiday saasoo dabda ku dambe maamulka degmada ayaa sidoo kale goobjoog uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkan iyo xaafadihii iyo dadkii ay wax ku gaareen alxamdulilah ilaahay baa mahad iskale maanta waxaa ka dhacay degmada wadajir khaasatan waaxda xaawataako dab khasaare iyo maaragtay iyo dhaawac intaba isku geystay sida aan maaragtay warbixinta aan ku helnay ama aan ka soo gaarnay waxaa la sheegayaa dabkaasi inuu ku kacay goob ganacsi oo ah kaalin shidaal kaalintaa shidaalka waxay sababtay ilaa saddex guri oo laba qaybood deegaana iyo hal qayboo ganacsiya dadkii joogay kaalinta shidaalka ayaa dhaawac yaryaru ka soo gaaray alxamdulilah wax dhimashaa kama dhicin intaa waxa dheeri ka ah kulley hantidaana ku burburtay oo khasaare maaragtay nuglaha ka soo gaaray khasaare badanaa ka dhacay waxaanad arkaysaan oo dhan waa hanti muwaadiniinta hantidoodii baa burburtay intaasaan maaragtay aan ka ognahay khasaaruhu kolley waxna hadda waa wax muuqanaya waxna waa waxaan la sheegi karin sida dokumentiyaalaa dhici karta ganacsi badanaa dhici kara shahaadooyinaa mataqaanaa ku maqnaa kara wax badanaa maaragtay dibku markuu dhacaa maaragtay ku qarsoonaa kara laakiin intaa haddaan ognahay waa intaan maaragtay deegaanka ah
iyo goobta ganacsiga oo dhammaanba maaragtay burburtay wax dhimashaa kama soo gaarin alxamdulillah ilaahay baa mahad iska leh laakiin waxaa la sheegayaa dhaawac yaryar inuu maaragtay dadkii kaalinta jooga uu ka soo gaaray ilaahay hadda dibku wuxuu ka kacay ilaahay baa garanaya ma koronta ma dib kale oo maaragtay si kale ku kacaya taas weli xaqiiqo uma hayno marka intaasaan koognay waa markii labaad isbuuc gudihiis xaafadahan uu dabka kacayo cabdikariim cali aadan goobjoog magaalada muqdisho